السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهنت باخيار تنداون الساي وعلى سوق عري أمي تاني سوق قدمين كنا وروحي نجس سوق عري قليل سوما للدكتور عالم كينتي سكربا وركا حاجة كلا سعة نوا شاشة مقبلية عالم جي بدأ أست 24 تي في هرنتي سوق قدم مقرد هرجيسا وركا واحد يسوق دمين ده هذا ورب رالك هذا نقول خبر اسماعيل محمد خبر نبلا قبل بلا وركا يقدر كرونا تقدون دون تان نوا حاكم يدا وضيال gudoomiyaha garaa wakiilada Soomaaliland baashe Maxamed Faarax oo maanta ka hadlay diyaar garowga xiska 17 May iyo sidoo kale xuduudaha dhexaysa Soomaaliland iyo Puntland oo muddooyinka u dambeeyay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareyaga Cabdullaahi Fadhil Iimaan oo ku la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka booliska Soomaaliland magalada Hargeysa oo si weyn loogu diyaar garoobay xuska 18 May dalka Mareykanka oo safaarad ka furtay magaalada Qudus iyo Falastiin oo arintaasi ka biyadiiday dawal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu dhowr ka roolnay haasaa tiimkan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan